الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف أنبينا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، دمان أمد الإسلام كامل كستو جوجتو غارهان أمد رير سومالي لان غارهان أمد قبل كسناك غارهان أمد دقم عيرقاب وانو صلاة عيد الكوية تكوني وحن لا يهي خامبليو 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 إلى هاي سند كسند كيسا خش بشيو برواقو هاي نوو غارسيو إلى هاي عافماد يعمر ديري ينور وارتا هاي نوو غارسيو غير سناك يدر قدهان قبل كسناك يغارهان دقم عيرقابو runti waxa ku nool dad xariira oo nasaba oo jacel wada jirka wax wada lahaanshaha midnimada iyo horumarka nololeed waxaan ku boorinayaa waan ku bogaadinayaa inay adkaystaan xaalad kasta iyo xilli kasta noloshooda iyo naftooda iyo amniyadka noloshooda hadii ay jiraan shakhsiyaad ama mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo daamadaamaydii kala yaqaana runtii ma tihiin kuwa daamadaama ah waxa tihiin dad isku xaafada isku guriya isku magaalo ah waxaanu idin leenahay waxa ilaashataan nabadiina wada jirkiina iyo horumarkiina gobolka sanaag haddaan u malaa sanad iyo barbaan imanin sanad iyo barka horumar ballaaran baa dawladda hoose golaha deegaanka ee degmada Ceergaab ay ka fuliyeen xukuumadda iyo xukuumadda dhexe waxaa ka maqan oo kaliya ta kaabistii gobol ahaan iyo degmooyinka hoos yimaada waxqabadkii xukuumadda dhexe uun baa ka maqan runtii horumar ballaaran baa ka muuqda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa si qof kasta iyo ciid kasta oo gacan ka geysatay horumarkana waan ku bogaadinayaa dadku waa walaalo waxa waa wada leeyihiin meel kastana adduunyada shaqaaqo waa ka dhacdaa laakiin waa laga daba tagaa mana sii fido reer sare waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wadajirkooda iyo walaalayntooda muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa jira farafarayn ay xukuumadda farafaraynaysay gobolka sanaa goobo ka mid ah si ay shaqaaqo iyo iska horumaad uga dhacaan waxaan leeyahay yaan la isku kiindirin oo xukuumaddu isu kiin adeegsan ceebteeda maahay waa cadadeeda dadkii walaalaha ahaa ee midka ahaa ee wadajirka ahaa ee wax wada lahaa fara ba'an iyo gamca ba'an barh baa maqan barh baa durugsan iyo dadkoo kale ayaa cabir ku jiraa marka walaalayaal maadaama aynu ku jirno maalmihii farxadda ee ciidda waxaan idinku qaybsanayaa wad hadal idinkaga badin maayo hadalka idinkaga tegayaa waa reer sanaagow aynu midowno wax kastoo inaga hor imanaya ka hor imanaya nolosheenna inay amniyaadkeennana aynu dhar uga soo wada jeesanno.